Allah adigan ku aminayo awod sarai sawata de illa aise talawna ek illa aise talawna ek illa aise Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dawlayashiyada qiimaha iyo qayaalahu ku soo dhawaada barnaamijka arimaha bulshada ee saacadahan kala noqo barateen inaan telefishinka caalamiga samsad xurunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham asin laaf in kaga soo gudbino barnaamijka arimaha bulshada waxaanu kaga hadalnaa arimaha asleedii markaas dadka Soomaalida ah waxaan baad uga qaban kartaan waxaad ku tusi kartaan waxaad ku xasuusin kartaan waxaad uga faa'iideyn kartaan haddaba hameenka caawa barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan maxaa ka qaldan siyaasadda Soomaaliya waxa barnaamijka la qayb qaadan doona laba khabiir oo arrimahaasi si aad ugu takhasusay oo ah Axmed Daahir Siyaad Suyaan oo hore uga bartay barnaamijka qiimaha leh halka inuu ka soo gudbiyo ahana saraakiisha sarsare ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bariismaadka dhexe iyo Xasan Sheekh Cali Xasan Cade oo asagana adoo baratay telefishinka caalamiga inuu ka soo daayo barnaamijyo wax ku ool ah labada ayaa hameenka caawa barnaamijka ila falanqeynaya oo barnaamijkan wax leh hameenka caawa maxaa ka qaldan siyaasadda Soomaaliya sida uuna Soomaaliya waxay soo martay marxalada aad u badan oo kala gadisan ha ahaadeen burburka ama burburka hortiisba maxaa isleenahay marka ummadda Soomaaliyeed hameenka caawa waad ugu sheegi kartaan oo ka qaldan waxa qaldan hoggaanka waxa qaldan shacabka waxa qaldan siyaasadan ku socono xaqiiqo wax iska qaban la yihiin oo arrimaha hameenka caawa aan ku falanqeynano dhigina barnaamijka soo dhawaada abiyadu maasantihiin balaashan ayaa qabashay maarta barnaamijkan qiimaha leh inaad raqab qaadataan bal marka u horeysa intaanan sharaxaad badan aan ka bixin maadaama rag khabiir ah ila joogaan insha allahu tacaala bal inkastoo imigta laga bilaa hadana waxaan ka bilaabayaa caawa Xasan Cade Xasan bal marka hore dadka waxyaalo badan bay ku tafsiiraan ay dhahaan waxba qaldan mar meel baa loo saaraa waxaa la jiray qof jiran boqola u taliya Soomaaliya way jiran tahay waxaan waa isqaban laayihiin ninkii salaada iidanta ku xirtay allah barta xagaaska qaban laada bal marka hore sharaxaad guud ummadda Soomaaliya caawa ku daawanaysa bal horta dowladnimo maadaama hadda aan yurub joogno ingiriiska aan joogno weli bal dowladnimada guud horta bal definition sharaxaad yaro kooban bal laga sii waxa dowlad iyo qiimaheeda iyo dowladdu waxay tahay bismillaahi raxmaani raxiim aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdiweli waana idin salaamaya dhammaantiin adiga iyo baada telefishinkaba barnaamijkana waa idinkaga mahadcelinayaa aad umarta qaadeen state waxaa la yidhaahdo haddii aan su-aasha aada weydiisay aan ka jawaabo state runtii waa sheeko yani wuxuu u baahan yahay wax waqti badan buu u baahan yahay in laga sheekeeyo waxa state la yidhaahdo iyo marxaladaha uu soo maray iyo inta u kala baxa iyo yani waa mawduuc runtii waqti badan in laga sheekeeyo u baahan laakiin haddaan soo koobo oon kasoo qaato yani dhowr maaragtay laba saddex aan ka yidhaahdo marka ugu horreysa horta state waxa la yidhaahdo ama waxa la yidhaahdo anagu state-ka dowlad baan u isticmaalaa soomaalida inta badan dowlad baa ugu dhow in loo isticmaalo inkasta oo dowlad uu af carbeed yahay oo marka la fasiro uu state ka duwan yahay laakiin haddana isagaan u isticmaalaa af soomaali ahaan marka state waxa la yidhaahdaa waa urur macnaha yani waa wax waa organized waxa la uula abaabulay macnaha abaabul dhismeed oo ka kooban community hoos yimaada xukun maxaan ku yidhaahdaa leh territory yani waxay xuduud leh magac leh calaamad leh sharci leh aqoonsi leh yani waxa weye state wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhaahdaa state waxaa loo yaqaanaa organization ama yani ma garanaysaa hab abaabul oo ay leedahay community yani ay bulsho leedahay oo hoosima ka hoos dhisan macnaha u fiirso eregaas yani waa definitionka ay culimada siyaasadu sameeyeen hoos yimaada la yidhaahdo hoos yimaada maxaan ku idhaahdaa maamul community maamul bulsho hoos yimaada sida dowladda oo kaleeto xukuumadda oo kaleeto golaha wasiirada oo kaleeto baarlamaanka oo kaleeto intaasoo iswadato oo qoladaas hoos timaada state la yidhaahda state waxaa la yidhaahdaa wuxuu bilowday
وقت هذا اللي جتشوه طبعا كن أصلا أيو صاب بالوضي يعني ما هواح حليا دوب بالوضي طبعا كن أصلا حلي هذا اللي جتشوه هي استيتكو إنه فهم جروب إنه قابا اسمه أيو صاب بالوضي بالسوين كعالم كان استيتك اللي جت صاب باللعب طبعا كن وقت هذا اللي جتشوه إلا هذا وحان اسم بدلين تلمانت هذا عن شيء هاي يا وكلا اسم بدلين ترين لكن بقى علوي قانو تلمانت هذا عن شيء اسم بدلين أنت اللي بعده مهم كأ ومرك استيد لقى حليه إن أنا لقيت تجين أيت هاي لأن تدنا وصل استيد هين هوا يروح أفكر إنجليزي لقوا يراهدو سفرين تجا أما سفرين كروح لقوا يراهدو استيد مرك عن شيء إنه إنه مرك عن شيء إنه يها أبابل قابيسن وهوسي ماذا بلشو شرتة أوله حدود مجع أستان قارون يا أقوان سله مركل يجري، بروح أبى أنت هاي، أنت أسمع مركل إيش كده السفرين تبالي هذا، واحد السفرين تلي هذا، أيه صوب هاي السفرين تجوا حوي، وهي بدأ إيو دورتان ك سيادة ديت، أما دورتان ك حشمة ديسن شرعية سن وولي هاي ستيت كاس، وولي هاي واحد، شرط معها إنه ستيت كاس ستيت وين هاي أو دل وين أما ضد فرق بدن ضد كيسو بدن يهين دول كيسو بلارين يهي شرد ما هين وليه يهي محانكو إلى هذا وسن اسكو قراء هين شرد ما هين وسن اسكو دين هين شرد ما هين وسن اسكو دغر هين إنو اسكو دغي يهي إنو سن هين وحا سولو شرد ما هين وحا كوبا استيت كوحا اللي إلى هذا لقاب اسمات كاس كومونتي هالكا دقين أما بشد هالكا دقين أي لاذا هاي أو أي هقاميسو يعني مقرنا يسا يها يونت كاس شراء وهقامي برلمان أما الدولد أما بغر أما وعلى الرب وهقامي والله أغوان سيهاي هايستانا سوفرينت ستيت وحاسالي لها هذا يوم أصدنا حسعد وحنو مالين يا إن إيدوسكو فهمين وحا أويها إستي سأوتينا حقيقة إسلامك مكلون أغضو إستيت كالفت كذو إستيت كونوشر رحي أحمد داهر سويان ده بدنا بقى واحد هن أفكت تهتر إن سويس كيف يعني مرت أحمد هذا كوير وعلى من شرط تعرف نضيع شرط استيت كوا فهمنا أمد الصومالية تي بيكو جرتا ما حد سلا ده هاي الصومالي سياسة ده وقت خطنت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عدو الآب بعد ما صنتها يا أديك إيو تيشيل السمسات بقى أهلناها بلشادة هي أدقاد وقاها دشان سياد وبرا بلشان ومضى الصومالية هدي أن دي بقول نقضى سؤاشة دي ويدي سي صومالية سياسة دي محاكا قلت وحي أوباها انتهي وأهلين تكيلية أن ولي أن هدي أي فهم اللي يسلف فهمه والله يسلم ميل دي حلو هليو لباتة دي مانت الصومالية كشورت أنت هسنا واحد أبوه أنت هاي باريتان فربضن طاد فربضن أقول يهنا فربضن أو ضاعت كأ أو ديفينيشن سو سارة حاسو مالك غلطان بناك سو سياسة الصومالك بناك سو واقرته أنت الصومالية سياسة الصومالية محاكا غلطان أنت إمك بلعبة تيمة وأنت مدة سو جيت ميسي أو مالين بميل سو قاريسي أنا وهدي أن دي بقول نقطة وحنا كسر بلابي لها سيادة الصومالية محاكا قلدن دجال كي أنا لقى لي إثيوبيا 77 علما لي نقول كي كسر نقطة يعني هب كي أوجسر نقطة أو أها هب أن هب كلا ده هب على أو كلا ده أصلا وقرته دجال كسر نقول كلا سي هب أصلا بهد لكن كسر بحتانك هب هب على أو كلا ده أصلا أو أن هب أصلا ilaa maasa halka ay kasoo baxayeen gudahaas gudhihii dhulkii la qabsaday kasoo baxayeen xaqii xuduud Soomaaliya soo talaabayeen iyagoon habaysnayn intay soo baxeen dadkii Soomaalida ahaa ee awl gacanta siinay ay dhibaatooyin kasoo gaadhay anu qaladka siyaasadda Soomaalida bilowgeedii halkaasaan sida u qaldantay waxaan ku xujin lahaa halkii ciidamadu ay soo baxeen ay soo galeen xuduudka dhibaatooyin baa jiray ciidamada dhexdooda ciidamada dhexdooda dhibaatooyinkii jiray reflection waxay ku sameeyeen
saameyn ku yeesheen bulshada dhexdeediba saameyn ku yeesheen wakartay isla markaa markii dagaalka laga soo baxay waxa dhacday in la isku dayay ciidamada kuwa qayb ka mid ah inay inqilaab sameeyo inqilaabkaas oo la isku dayay 9kii bishii abril 1997kii inqilaabkaas aan waxaan islaahay inqilaab loo dhan yahay ma ahayn inqilaab habaysan ma ahayn tii waxay keentay iyana qalad kale oo siyaasadda Soomaalida galay tii halkaan laga bilaabay inqilaabka fashilmay ayaa jabhadihii jabhadii ugu horeysay ee ka soo horjeesta dowladda Soomaalida halkaa ka bilaabatay iyana siyaasadda Soomaalida qalad kale ayaa halkaa ka galay jabhadaas markay sameysay dagaalkii ay soo gashay ee ciidankii dowladdii kulkii hore aynu la dagaalamaynay intay u tagtay u soo hubaysay waxay keentay dhibaato fara badan iyo siyaasadda Soomaalida u keentay bulshadii Soomaalida ayaa kala qaybsantay dadkii Soomaalida ayaa hab qabiil u kala qaybsamay kala aamin bax baa dhacay halkaa qalad kale ayaa halkaa ka bilaabmay qaladka kale ku xigaa waxa weeye jabhad kale jabhadii kale ee SNM baa bilaabatay iyana oo iyana u bilaabatay hab qabiil aan oran karo hab qabiil bay u bilaabatay ayaa iyana bilaabatay oo ka soo horjeesatay dowladdii kulkaa meesha ka dhisnayd jabhadii kale iyana USC baa bilaabatay jabhadaha bilaabmay ee ka soo horjeestay dowladda ka soo horjeestay barnaamij qarameed oo ay kulkaa ku dagaalamayeen oo habaysan oo rashiimka aan bedelo dowladda aan bedelo oo dadkii ay soo dagaal gelinayeen ay ku ay ka dhaadhiciyeen oo habaysan oo target iyo mission leh oo hagaagsan ma jirin taasi waxay keentay kulkaa in waddankii kulkaa uu kala furfurmo dadkii dhexdiisii ay dadkii bulshadu waxa la yiri waa sida waa dhismo waa aqal dhisan kolka la isaysto kolku nidaamka hagaagsan yahay wax waliba isaystaan waa aqalkan oo dhisan weeye aqalkan hadii xabad labanaba gooni loo saaro kolka waa la kala daadanaya bulshadii Soomaalida kolka saasay ku kala daadatay jabhadihii dagaalka soo galay ee dowladdii riday waxay ku soo galeen in lagu soo dagaal galiyo hab qabiil baa lagu soo dagaal galiyay anigu waa aragtidayda habkii qabiilaha lagu soo dagaal geliyay halkay waddanka soo galeen wixii qaranku lahaa iyo wixii qabiilku lahaaba cagtay mariyeen xataa wixii qaranku lahaa ee ka soo qaad fiil Soomaaliya waxa ay meeshii waddanka looga talinayay meeshii taariikhdii iyo documents-kii iyo wixii intaynu dowladda soo ahayn iyo intii ka horeysay aanu daaqil ahaynba ayaa leen bay ahayd waxa weeye cagtaa la mariyay wasaaradii qorsheynta qaranka cagtaa la mariyay dowladdii hoose iyo documentskii dadku lahaayeen cagtaa la mariyay aan looma arkayn waxaan inuu leeyahay waxaan wixii qaranka ee la wada lahaa inay yihiin waxa loo arkay inay waxaan sidii lagu soo dagaal geliyay rashiin baa dad baa meesha haysta qabiil baa meesha haysta qabiilkaasaan ka tuurayna wixii meesha yaalayna wax qabiil baa wixii qaranku lahaa loo arkay dad baa kulkaa dadkii dhibaatooyin baa la kala galay qaladkii ugu weynaa yaa galay siyaasadii Soomaaliya galay markii kolkaa dowladdii ay meesha ka baxday waxa dowladdii ugu horeysay baa la damcay in la dhiso waa la isku qabsaday waayo ma jirin barnaamij lagu socday oo lagu kala dadka kala hagaya ma jirin haba yaraatee madaxnimadii baa la isku qabsaday waa lagu dagaalamay shirkii ugu horreeyay baa dabeedda Jabuuti lagu qabtay shirkaa waxa ka horreeyay waxay ahayd inuu ka horreeyo waa la isdilay qabiil baa la isku dilay dhibaato la iska galay waxba la kala dhacay in gooni horta Soomaalidu anigu sidaan isleeyahay waxa ka haboonayd in dowlad in la fadhiisto laga heshiiyo wixii dhacay wixii la kala qaatay la isku celiyo iyadoo heshiis la yahay kolka dowlad la dhiso iyadoo aan heshiis lahayn baad kulkaa la tegay Jabuuti madaxweynihii horeeyay Cali Mahdi baa lasoo doortay waa lasoo noqday nimankii jabhada hogaaminayay baa ka hor yimid Cali Mahdi dagaalku halkii buu ka bilaabmay qabiilkii dusha ahaaba haddana hoos intuu usoo noqday qoladii shalay wada socotay ayaa iyagii intay iska hor yimaadeen birta iska aslay waxaa ku xigay shirkii isna qaahira ku xigay
قاهرة سيدي وكالي ودباتة دي يدو أن لسو حالين وأن لسو هشين وأن لسكو إيمان ووحي لكالقالي أن لسكو عرين وأن لسعلو الحارن أيها اللي هذا الدولة أن لسو شركة لقبان وحيوه كسولوه كي عرد سواء كوحيي سيدي وكالوه كي عرتها الدبا ديادنا كوحيي أنا وحن قبع شركة عرتها اللي وقبتي كي اللي ودورتي عبدالقاسم صلاة حسن نحوين نبض اللي ودورتي قالت كي أقوينا ينو خلقها كقالي سياسة الصومال وقرت سيدو وقالي أنا وقستان اعتقاد سنهي وحنوي صومالي دو ماها ماها قومية دك للدول وقومية كليل واسكو أف واسكو دين واسكو ضد واسكو ضل وحي كلاتها يمجرو وويلي ولالكي يبتقي يأديركي جمهورية ولكي لتقي عرتا لتقي وحا اللي يلي هاللو قيبية صوماليا شان بالوث هاللو قيبية دولة ده الدلس كينا ليه قومية دك للدول بيليه سيدي أمبئي أمليين سيدي أمبئي أمليين واقرت إتوبيا سقال سقال قومي دودوي سقال استيد أو خاصة أي سمست كيني أنت هسوق قومي دودوي جبوتي أنا بس كيسة وسدح قومي دود وعفر صومالي يا عربوي ساسي حكم كل دو قيب سيني ساسي أقيب صدان صومالي دي أقول كا هل قراءة هيد أبان لي 4.5 هلا قديم واقرت هل كاسا دبيت نقلت في أوهو ناس يهت الصومالي ذا كقالي تيبا إلا مانت محيست. إنها هيستا وحي أباها انت يقول كاسي إن قوية هنو يدد كالصومالي تيدو فريستان محا سياسة الصومالي ذا كقلطان إيا محا الصومالي ذا كقلطان انت قاد لو لفقرو لو فريستو دبيتنا لصو سارو waxa la isku lug heshiis lagu yahay oo la isla gartay oo qaladkii halka lagu saaro ayo ma soo tahay ahmed daahir sida absmida sharaxaad asku noqon bixisay xaaladda Soomaaliya halka asleedahay khaladka waa ka bilowday ama waa ka aasaasmay xasan sida su'aashaas dan ku wadi xaaladda Soomaaliya waa ka qaldan tahay sida Soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم aad iyo aad baad u mahadsantahay su'aal runtii su'aashaas waa su'aal culus una baahan baaris farabadan iyo maartay u baahan weeye inkastoo ahmed daahir hadda si fiican uga hadlay oo uu soo taariikhayay yaani khaladaadkii la soo galay in dawladdii hore ilaa iyo hadda intaas anuu waxaan ku dari lahaa horta wax aad muhiim u ah jira oo waxyaabo farabadan u noqon kara aasaas ama base u noqon kara oo adoodo dadka Soomaalida ana in ay ka maqan tahay waxa la yiraahdo statehood yani understanding of statehood macnaha fahamka maxaan ku raahdaa fahamka state ka fahamka dawladnimada dawladdu waa tan aad ka sheekeynaynay dal iyo dad iyo qaanun iyo calaamad iyo astaamo wax isiiqaan oo leh hoggaan ay dadku hoos yimaadaan oo hadana haysta sovereignty waxa la yiraahdo tan state ku sheegna state ka isaga ah ownership kiisa bacna lahaanshihiisa inaad adigu leedahay inaad fahamtaa waa aasaasi waa garta hadalka u fiirso state ka isaga ah inaad adigu leedahay yani shacabka oo state kaasu state ka u yahay inuu shacabkaasi state ka leeyahay golaha shacab yani state kaas maamulo oo ah ama baarlamaan ama wasiirro ama madax weyne ama waxay rabaan ama tii annaga u dambeysay oo kacaankii oo kale waxay rabtaa noqoto intaas inay state ka iyagu ay iska leeyihiin oo wax ownership la yiraahdo fahamkeeda ay leeyihiin waa laga maarmaan waa garte hadii aad u fiirsato Soomaaliya fahamka iyo garashada lahaanshaha statehoodku waa ka maqan yahay waa garte dadkeena Soomaalidu dhulka inay leedahay ahaan uma dhaqanto dawladnimada inay iyagu leedahay ahaan uma dhaqanto even nationka oo statehoodka yacni ma garanaysaa kulmiya waxa nationka la yiraahdo qarannimada oo iyadu nation yacni statehoodkii dhashay la qaran baa marka hore in la helaa shardi ah oo ay nation uu jiraa shardi ah even qarannimadii xataa qarannimadii ayuusan qofka soomaaliga ahi dadka soomaaliga aan micno ugu fadhiyin haddii marka aan la helin faham bulshadeed faham ummadeed qarannimo iyo statenimo haddii aan la helin
هرتا وحا الله هذا سؤال شهد أدي ويديسي أو محانا خلدن يعني جواب كله مهلا يو مركا أقوه الرئيس فهمك سؤال لك مرمان وقرت فهمك وحا أساسه أونرسي وحا لينا الله هاسو قفكو إنو دل كليه هاي دولدو إنو دل كليه هاي يعني نيش كانوا اسكدوا من الدل كان إيه الدولد دان إيه قرن كان إيه ودليهين إيه أمسيهين وحود إيه إيهين معنو هو محي هذيك واحد أمسنته يقولوا إيه نادو اسكالي داي الماغ إيه نادشي حاسكو حاسكا إيه هاي ألابت قرقة تالا دو الله داي هالتد قرقة تالا الله داي ساس أمسنته صوما صح and it's true والله ده حقيقة وي صوما وقد وحقيقة جرت صوما أوكي هدي أد أمسنته إيه نادن الماغ أدوكو لهاين وأدن بلين أو حاسكا نادو أدن خبين وقفك ربا يوم ماشي ربا يوم واحد ربطاء التسامين كرتو وماشي ربطاء كبع كرتا كورا إكتاكت الواساس مركب يعني ها واحد ورطا واحد وقوم بضن أو سوماليا كمغن كمغراشها قراشها لهاشها استيدك إيو قران كوية هل كاس ورطا قلت كبل لغضي نمبر وان ما حيق لشي مركب تاسي ما حيق لشي واحد ليراهد واحد شير واحد ليراهدو كونفرجنس إيو دايفرجنس واحد ليراهد هدي وح يعني قد يدل إسكو أفجر وياه وحنا عيا دايفرجنس وعلينا كلاتك إسكو سورشيت تقال إس أفجر دوا بعد عيا هدي إسكو أفجر تو قد يدل وحنا عيا كونفرجنس وعلينا أو آه إسو إيماشو إس أقولانشو إس مقل كلا دمبين بايمانيس هدا إسكو أفجر وياه وأنا فهم سنين ستيد هود كي إيو نيجر هود كهدانا نقرنين وحا أتفلي كرتام حيطة يمرك دايبر جنسيوي سوما حد السوماري براكتكالي وحا كتشيرا واما for the last 3 23 صدح الله تكسر وقود بيس ودايبر جنسي سوما سفا مركا بروبليم كان هاي استاوحا ويا نمبر 1 ستايد هود كيو عنا نقول او ان بربروني نولا تقالوين ايا ناش ايا نيشن هود كيلا بادو بلاس ويحي كرد الشيء او اه divergence oo ah inuu qof qof ka kale ka soo horjeedo raayiga ku diidan yahay talada ku diidan yahay hoggaanka ku diidan yahay sharciga diidan yahay waxa uu ku diidan yahay oo saago soo horjeedo waagarta midii waxa Soomaalidu ay tiraahdo midii ku taag iyo maamada Soomaalida tiraahdo maan rag waa mudac iyo afkooda la score kareey waagarta mudac qaba mudii kara marka waa intii hadda uu Axmed sheegay waxaan ku darayaa in waxa weey problem kana haysta waxa weey awalan waxaanan ownership ka dawladnimada iyada iyo qaranimada iyada oo aanan dad iyo dawlad iyo inta iyada aanan u garanaynin oo practically hadda hadii aan raahno aan ka sheekeyno simple waxa aw aad ku garan kartaa inay saas tahay qofka bani aadamka ah ma jiri karo qof kale laantis qofka bani aadamka sidii sabab ma jiri karo ilmiyan iyo qaanuniyan ba qaanun ilaahi ah oo samaawi ah weey hadii uu jiri karo nabi aadan markii la abuuray calayhi salaatu wasalaam عليه السلام لقاما فير أبو ريد إساق اللفتي سحاو معنى هذا مركب وحاوي قفك بني آدم كوحا الله وقود تلقى لإنو بني آدم كالتشيرو سيو ساقو تشيرو قفك الصومالي هاي وحا وقوه الرأي أو السمايا وحاوي قفك الصومالي ودلا يعني قفك الصومالي قفك كرو الصومالي إنو ودلو بقو سهل أنت ودل دلا قفك إنو خارج ساو دوران دونا مركب بتشير دورو كالجيس أوكي waxaad ku garanaysaa qofka Soomaaliga ah marka uu mas'uul noqdo mas'uuliyaddu waxay leedahay ee qaanun la raaco hoggaamintu sideedaba qofka hoggaamiyaha 2-3% buu ku leeyahay hoggaaminta isaga ra'yigiisa kaga xiran waa garta yacni 98-97-95 ugu yaraan hoggaaminta qawaaniin degsan weeye waa sida driverka oo kale darawalka baabuurka wada kale تيوري با جرتا او درايفر نمود لوو تلا غلي براتيكا جرتا لوو تلا غلي بوغاغ با جرتا لوو تلا غلي ودوينكا شرعيا لو سميي علامه لا سميي يا جرا علامهين ميد لا استاغو ميد لا ليهدو ميد يا جرا تراور مركا ستيرن كو هيا ودد اي قوانينتا امو راح راح يا سوما سفان حقامي اكزاكتلي لو اساس حقامته waxay dhigaysa يعني مركا حقامته la baranayo waxay dhigaysa مثال معناها اكزاكتلي اساسا waxaa laga rabaa ninka hoggaamiyaha inuu noqdo darawal fiican oo degan oo gaariga tartiib u wado oo sharciyada ilaaliyo aan baarinta ahayn oo inuu noqdo waa laga rabaa laakiin qaanunku wax ku hoggaamin la hor u dhigna isagu ma dajinayo anaga marka Soomaaliya maxaa aad ku arkaysaa
وهذا وحي عن شيء إن صحته أتكون فاهمزة قف كستقل صوماليا أو مدح النقطة وحي السجى كهري أو شرعها أما الدولة هاد تشيو أما البرلمان هاد تشيو أما ضدكوا هصوب حي الحق وسكرها حقو أنت تقول ولا صوبها السجى رأيي هذا هذا أنا أقول رأيي ولا صوبها أقول مرحلة ما كنت رأيي صار أنا قاعد إلته أنا وجابي هذا أنا وصو لا صوبه مدحوين على كده جاي دستور كحق أنا سكده جاي وحلا هاي دستور كأنا هرت بلاه ينوض ضمبيه وحن سمعنا إن سرع هبل وعصب هبل يهبل وسير هبل يو طرف كان صوص مسرع أنا سرع سمعنا يعني دغري سوالف ساس واحد ماذا حس سوالف سأقول خمس ساس واحد سياسي سوالف سأقول خمس ساس واحد معنى هذا وحوي يعني فهم لا استيد هود كده هاولي مو غنايا أنا استيدت كل ما قرأت إن دولة دم ذلّا لفهم إني بامو قرأ إسا وحامو قرأ إسا يعني قف كي سوماليا ها إنه يهاي قف يعني فيسيكال لو كل واحد ترى حلي هذا جرد كله يه فيسيكال لو فيسيكال لو واحد استعماله محنكو إلى هذا واحد لو استعماله وحي يعني عن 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 جرد كله قبلين بالو استعماله شرعية محكمةها يو حير إلى ليش يو أي كوش قيان وحي عن قبل فيسكا لو لا استعماله ووحي اللي بربرنا يو ووحي يعني بحكة لو استعمال حيوانك حيوانك وحي اسكو حكومان واي كوكلا دميان وفيسكا لو قفك الصومالي قادو وفيرسو هذا الجرح وحا وكوش قينيه وفيسكا لو ما قرد مركا بروبليمكو وحاوي ميلاسو كتيرا وحاين انقبا هانتهي اسبدل قفك الصومالي كدعا وبيشو سوكو إيمانا يودي وواحكا لسؤال كالي لكن قفك الصومالي هينو اسكب الدلو ومجتمع الصومالي هاي واسكب الدلو كم غرانشها وكم غيه هاي وبرنانك كيه هاي لحانشها هانتديس دولد نمو لحانشها هانتديس قرن نمو إن أفهمه أقرتو وكما غيرت تاس إلا هلا سرده هذا يوم أصنت أحمد سؤال شخص لفتي هذا ده حكاوي دي معناها سو هي مرلوبات كيماتي قرض أنت وشيء حسن دتك نظام أهم وأرقنا وكشيء كين دتك لفتي قول قابنا عياد دي كرتا لبكان وكلين بسم الله الرحمن الرحيم قلت آديات بحسن وما سيها سيدا sidoo wanaag san uu noogu sharxay anigu waxaan hadda waan tiriyeen Soomaali waan tiri aduun Muqdisho iyo Hargeysa iyo waan tiri aad iyo aad baa yacni qofkii tiri un baa qiyaasi kara weliba qofkii dhex galay bulshada dhex galay ayaa qiyaasi kara maanta dhibaatada ka taagan أني بوش واحد كيميد واحد كسر بحى كل كي هراء سديس سديت إنك أبريل بان كسر بحى وقت وحيروح يجي طبعاً كي أكتوبر سنة سنة كذا صدفنا لا بكون يصير طبعاً كي بيروح يجي أنت هسنا كسر ما كل كي عن كسر بحين الدي واحد هيد وطن لسان والدولة اللي وقف ولا بس كسر يعني دي وقت قرن كرتها سيدا يا هيد ما أنت مركان تجي لابد يكون يستحق تون كبشي أكتوبر مركان تجي وهذا وحنكون ولا نورشة إذا أنتي وجو بدنيد أفرت السنة وحنكون ولا مقدشة كون ولا ما قال ذي أفرت كاس سنة وحنكون ولا يعني غير مال دجناء وكل حاجة جيم ويقف أن وجهي سكرتون كسلام كمارد وهذا وران هبلو وان أما أنا شغال كوكولاني أما أنه واحد كلك كلنا يدري مقالة أن أنت هكون نولا وف كلية كمان كل كوات قرن كرتا اسمه ذي المقالة كل داعي أن بدك الدولة دو واحد كل حي أو سكو حرامي تشلو يعني أنت الدولة دو كل حراني وأن الدولة دو وش قيسة وأن الدولة دو أي شوكتو يحفيسي ذي دو كل حران dad kale laftigiisu dad dawladdan kale iyo dad ku xiran dawlad oo dawlad wax u doonanaya ma aha waxa kale aamin baxay oo aan is aaminayn waxa weeye waa ciidamadii ammaanka askari ما
meel taagan hadii dadku arkaan wadada taagan waxa laga yaabaa wadadaas uu ahay tii ugu dhaweyd uu mari lahaa inuu ka leexdo oo meel kale ka soo wareego oo qardajaac raadsado oo aniga igu dhacday markii aan airport ka soo degay baabuurkii soo qaaday halkii aan wadada kasoo mari lahayn kasoo bixi lahayn lambar afar kasoo bixi lahayn wadadii marka mukrama soo mari lahayn waxaanu qardajeex afsiyoona derbigiisii iyo qardajeex halkaas waaberi dhexeedaanu saa usoo leexleexanay ilaa aanu kasoo gaadhnay wadadii wadnaha ilaa halkaanu kasoo gaadhnay ilaa aanu kasoo baxnay dhulkii kontaroolada lahaa ee askartu joogtay kamaan aan baqayn baaris yani waxaanu la baqaynay oo aanu sidaynay oo aanu askarta uga leexanayna may jirin laakiin waxaanu uga leexanayna nimankii maxaan kolkaan weydiiyey war maxaynu uga leexanayna wadada waxayna maanta o dhan halkaa laynagu haysanaya olan layna sii dayna dhibaato in la gaadhsiiyo lana gaadhsiiyo aan ka baqaynaayo saasaan uga leexanayn ilaa sidaa kolkaan ku nimid waxa kolkaan meesha ka jira waxa weeyaan sidaa u xasan sheegayo dadku inay dowlad leeyihiin oo ay dalkan leeyihiin oo hantidan leeyihiin oo in ay wax iska bedelaan oo noloshii soo noqoto oo nabaday timaado dad hadda maskaxda ku haya maaha dowladduna dowlad xoog leh oo taag leh oo dadkii danahooda u fulin karta ammaankooda ballan qaadi kartaa ma jirto ciidamada amisona meesha jooga waxa weye ciidan maan arag askari amisona oo dhul socda kuwa xafiisyada dowladda jooga mooyaane ku gaari ku ordaya oo wado ordaya mooyaane dadkuna markay arkaan waxay u haystaan inay cadow yihiin waayo meeshay kusoo baxaan waa meel xabad laga ridayo meeshay kusoo baxaanay imanayaan waa meel xabad aan loo kala aaban yeelay lagu ridaya wey marka dhibaatada maanta ka taagnayd ee aan soo arkay wax la koobi karo maaha waxaanay u baahan tahay wax anigu waxaan qabaa talo maanta annaga soomaali haddaan nahay gacanta noogu jirta oo go-aankeeda aan leenahay oo inagu aan maamuli karno oo meeshaan doonno aan wax marin karnaa haddaan soo arkay inaan waxaan isiri shikaa iga galay shiki weyn baa iga galay marka waa sidaa xasan uu sheegayo dadkuna ma qabaan isku xidhnaantii iyo is-aaminkii iyo wada shaqayntii dowladda iyo dadkan ku nool caasimada ka dhaxayn lahayd ma jirto waa garta axmed haddaan ku weydiiyo waxaa jiray dadkii aan u tegay aan arkay waxaan garta waa ka waaya laakiin dadka ugu tagtay meesha dad markaas aan kusoo dhaweynayo oo soo maa cabdiweliow dadka anigu aan soo arkay waa nin waliba dani waa dad yani dad xidxidhan oo soomaalidu siday ahaan jirtay kolkiilgi war maxaadsha ay u furfurnayd ee laysku salaami jiray ee la iswareysan jiray nin waliba ninku yaqaano ayuunbuu la hadlaya nin waliba ninku yaqaano waxaa laga yaba masaajid haddaad soo gasho oo aad ku cusub tahay inta masaajid ku tagataa way istaqaanaa masaajidka kolkaad soo gasho ee aad ku cusub tahay in saa lagu soo wada eego asalaamu calaykum haddaad tidhaha aan salaanta lagaa qaaday sababta maxaa marka aad fikirtay aaday salaanta maxay tahaas tiri waxaa laga yaabaa dadkii waa la kala aamin baxay laysma garanayo nin cusub baa tahay waxaad la iman doontii wax kaa iman doona war looma hayo hadhow qofkahadii aad dhibaato keento qofka ku salaama waa qofku yaqaan qofka la dabagelayaana waa qofkaas marka dhibaatooyin fara badan oo u baahan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba in wax laga qabto oo laysku xidhmo oo kalsoonidii timaado gaar ahaan ciidamada ka shaqeynaya ammaanka meel badan inaad tagta ay sheegtay bal dhinacaas iyo somalilan ka horeeyada somalilan aad iyo aad iyo aad bay uga horeysaa koonfur uga horeysaa somalilan waxaan qabaa iyo koonfur in ay somalilan 20 sano oo dambe hadday xataa degto halkay taagan tahay inaan soo gaarin waayo hay-adihii ammaanka nabad sugidda ammaanka ilaalinayay ayaa dhismay oo u dhismay sidii ay ahaan jireen
dadkii iyo dadkii iyo hay'adihii amaanka ilaalinayay ayaa kalsooni iyo isku xidhnaani ay ka dhex dhalatay oo dadkii baa la shaqaynaya oo ku xidhan dowladda ciidamada amaanka iyo dowladda ku xidhan wixii siyaasadii waa meesheeda laakiin nabadgelyadii iyo isku xidhnaantii iyo is-aaminkii iyo wax isku sheegii iyo isa soo dhaweyntii ciidamada amaanka iyo ka dhexaysay shacabka ayaa dhisantay kolka aad iyo aad bay uga duwan tahay xagga dhinac kastaba iskuma dhowa aad iyo maadsan tahay xasan maxaas leedahay adugu arintaas anagoo kaga faa'idaysanayna ugu soo arkay waakin axmed sa ognahay kalsooni umadda waa lunta waxaa la yidhi qofka kaa weyn luqmaan xakiim baa waxaa loo diya la yidhi nin madow buu ahaa qur-aanka u aragtay suuraddan baa luqmaan waxaa ku muteysatay markaas qof kastoo arka waa ka faa'idaysan jiray soomaaliya maysan u baahnayn dadkii buburkan ku jirijiray inay kaga faaysada afghanistan ka soo qaad afghanistan waxaad arkaysaa mathalan waa noo horeysa dagaalkan maanta karasaa wuxuu taagan yahay maraykan iyo daalibaan inuu daalibaan doorto maraykan oo baawarka adduunka sheegta miyaysan ismaneen soomaaliya hadda waa ciimada amason maanta waxaan marinaa bishii aan 8 sano buuxsamaysa suwaalka axmed sheegay jidka in ordayaan maa xafiis ku jiraan hadda dee qof jid ordaya ma xafiis ku jira su wax ku yeeli karo rabba og mis leedahay dowladda soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay qaabka ku socoto ee wax ka bedesho bismillahi raxmaan raxiim waa dowladda keliya ma aha waa looga baahan yahay dowladda laakiin runtii dowladda keliya ma aha mithaal ahaanna su-aashaas hadda adi weydiisay jawaabteeda waxaaba noo hormariyey axmed daahir markii aad weydiisay somalilan oo kaleeto waxayna xiriir la leedahay tii hadday aan ka hadlaynay oo lahayd fahamka dadku ay fahmaan waxa iyagu ay leeyihiin dadku hadday fahmaan inay dowladnimada iyagu leeyihiin qaranimada iyagu leeyihiin dalka iyagu leeyihiin dowladdan iyagu leeyihiin hadday dadku fahmaan dowladduna dadka dowladda markaa ahna micnaha oo stateka markaa matelayana oo gruubkii hadday aan sheegaynay magacay doonan hala ahaadeen yacni waa lagu kala duwan yahay qaab dhismeedka dowladeed ee adduunka stateyadu say u dhisan yihiin waa lagu kala duwan yahay wadamaha laba aqal iyo wasiiro iyo madaxweyne iyo prime minister iyo wadaleh wadamaha hal aqal leh iyo hal wadamaha boqortooya ah laakiin unitka isaga ah yani magacu doona ha lahaado waa inuu aaminsan yahay dalka inuu isagu leeyahay dadka shacabka inuu isagu leeyahay qaranimadan uu isagu leeyahay uu mas-uul ka yahay dadkuna waa inay aamin marka isla helidda la isla helayo fahamka dadka inay iyagu qarankan leeyihiin dowladdan statekan ay leeyihiin baa waxay sabab u tahay wixaad uu ka sheekeynayay axmed daahir ee somaliland markuu sheegay oo uu lahaa 20 sano soo socda haddii koonfur taxdeed degta ma gaari doonto leanoo burburka gaaray kasoo kabashadiisa ayaa aada u dheer waana runtiisa waxaa weeye marka dowladda soomaaliya ee hadda jirta markii mathalan haddii aad u fiirsato la dooranayay sanadkii maxaan kure 2012kii labada 2012kii bisha august markii laga baxayay laga saaray yani soomaaliya yani laga saara la lahaa kumeelgaarka dowlad rasmiya hala dhisan la lahaa oo dastuurka federaalka la sameeyey la baaskareeyey oo baarlamaanka hadda jira la baaskareeyey oo madaxweynaha hadda jira la baaskareeyey la doortay baarlamaanku doortay micnaha nidaamkii lagu heshiiyey wuxuu ahaa in dalka soomaaliya uu qaato dowlad kumeel dowlad rasmi oo 4 sanadooda oo ku dhaqanta nidaamka federaalka ah waa wax simbala wey runtii wax aada u fudud weeye haddii aada u fiirsato yididiiladii shacabku markaa lahaayeen oo ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeene waxay ahayd in laga baxay ama xal loo helay mixnadii mushkiladii soomaaliya mushkiladii siyaasadeed ee soomaaliya in xal loo helay oo soomaaliya ay hadda israaci doonto kaadan shacab la muujiyey u muujiyey oo shacabkii taageero u muujiyeen nidaamkii iyo madaxdii iyo dowladdii wixii la doortay laakiin waqti aan badnayn 6 bilood aan dhammayn ka yar dhinaca kale isu bedeshay garaafka dhinaca kale isu rogay yacni 198 dib uu dhinaca kale usoo wareegtay waay yani waa in la isweydiiyaa moogta haddii aad marka baaris ku samayso oo aad aada ugu fiirsato waxa dhacay oo garaafkii durba dhinaca kale u bedelay
oo dadkii dhinaca kale u rogay wax kale simple wax kale maaha waxay ahayd waxa la sugayey kow tii hadda aan ka sheekaynaynay oo ahayd wadanka dagaal baa ka dhacay dalka dagaal sokeeyaa ka dhacay dagaal sokeeye sidii sabana dagaal markuu dhaco ama dagaal sokeeye ahaada ama dagaal laba dal ka dhexdhacay ha noqdee waxa ugu horeeya oo wax lagu xaliya waxba joojin yani formulayaal la raaca jira oo international oo caalami ah oo qaanuuni ah oo aan laga gudbi karin waxa weeye kow xabadda in la joojiyo oo dhiigga da-aya iyo xabadda iyo dilka iyo dhacay la joojiyo xabad joojin waa kow tan labaad oo ku xigtaa waxa weeye waa wada hadal reconciliation in la wada hadlo oo dadkii dagaalamay meel isugu yimaadaan dadka soomaaliyeed banaanbaxyadii iyo taageeradii iyo ma garanaysaa soo dhaweyntii ay dowladda soo dhaweynay wixii ugu horreeyo ay sugayeen waxay ahayd kow in dalka xabadda laga joojiyo including shabaab yani ay shabaab ka mid tahay kow maca shabaab in lala galo xabad joojin oo cid kasta yani xabadda ay joojiso qodobka labaadna in wadahadal loo gudbo la yidhaha maxaan isku dilaynaa maxay shabaab rabaan maxay kuwaasu rabaan maxaa qoladaan yani maxaa lagu dagaalamaya laga wada hadlo ta saddexaadna inay ahayd in halka loo gudbo oo markaa ka bacdi yani ma garanaysaa la maro qawaaniintii la mari jiray oo ahayd in lala xisaabtamo wixii dembi galay wixii wax dhacay wixii wax dilay yani war criminaliska la raadiyo bas ilaan haddii aan lasoo qabo war criminalka dee qofkii shalayta dhibka loo geystay baa aan qancaynin soo maha anu haddaa war criminal ahay dee ninka halkaa jooga oo ma garanaysaa ee aan shalay ama dilay ama dhacay ama wax u geystay ma qancayo haddaan tallaabo laiga qaadin waay loo raadsanaya bosnia dad ka dagaalamay iyo dad magacii loo raadsanaya iyo dadkii maxkamadaha loo saaraya rwanda ka dagaalamay iyo burundi ka dagaalamay micnaha waxa weye war criminalisku maxaad ka sheegaysaa dagaalkii labaad ee dunida dadkii ka qayb galay ee war criminaliska ahaaba 2005 iyo 6 iyo germany maxkamad lagu soo saaray ayagoo 80 jirre ah marka micnaha waxa weeye tallaabooyinka noocaasa in la qaaday ahayd hadda dhibaatada dowladda haysata oo dhan waxaa saldhigu ah oo yani dadku ama ay ku kalsoonaan la-yihiin ama dowladda ay wax ugu socon laayihiin ama ay waxbaba la xalin laaday oo dhan waxaa saldhigu ah dee qaaru qawaaniinta ay la maro wey ilaa dalka dagaalka laga joojiyo oo xabad joojin lagu dhawaaqo oo reconciliation shir ah oo guud la qabto soomaali dha meel laysugu keeno oo tallaabooyinka noocaasa la qaado dee ma laguma socdo wadadii maxaba magaagaya aad ayay umaadsan tahay anagu ufasixi doona mar insha allahu tacaala qadka telefoonada aad ayuu maaragtay igu sheegay fasmiqaanka inay buuxaan waan siin doonaa insha allahu tacaala laba qof saddex qof waxaan ka gaarno su-aasha u dambeysa axmed aan ku weydiinayo siyaasadda soomaaliya waxayada waxyaalaha ka khaldan waxaa ka mid a nimanka siyaasiyiinta qolo walba meesha joogan hogaaminaya tusaalahaan haddaa usoo qaadato waxaa la yidhahdaa way ogol yihiin inay wadamada dariska la ah ama meelaha kale ay saaxiib la yihiin lakin ayaga dhexda inay saaxiib noqdaan macquul maaha maxaas leedahay arrimahaasi sabab bay u tahay waay amnatina hadda somalilan oo kale waxaa sheegtay inay horumar u ka jiro laakiin aqoonsi caalamiya weli maysan helin puntland sidaas o kale nidaam baa ka jira hadda waxaa ognahay cabdiweli madaxweynaha puntland markii la doortay hadda oredi wuxuu tegay addis ababa shalay markuu daraad qabanaya shay jira aadka aad buu u ammaanay waxaa ka jira laakiin xamar intuu tago macnaha saas inuu ammaano i think inay ay adag tahay waay maxaas leedahay waxgawax ka khaldan yihiin bismillahi raxmaan raxiim cabdiweli waad mahadsan tahay waxa weeyaan arrintan hadda xasan noo sheegayey kalsoonidii iyo isku calool furnaantii iyo wadahadalkii iyo in inta meel lasoo wada fadhiista hadalka la qaybsado oo laysku fahmo waxaa diidan kolkii ugu horreysay bay ahayd 23 sano ayaa burburkan iyo dhibaatadan soo socotay 23 sannadood dhibaatada soo socotayna hab qabiil ayay ku dhisnayd waxbaa la kala wada tabanayay nin kastoo siyaasiyana wuxuu ka tirsan yahay qabiil buu ka tirsan yahay qabiilku ka tirsan yahay buu fikradiisa haystaa qabiilku ka tirsan yahay ayuu fikradiisi haystaa qabiil ahaan loo heshiiyo sidaa xasan u sheegayo reconciliationka la sameeyo oo geed la wada fadhiisto oo laysa yani wixii layska saamixi karana layska saamaxo dad baa weli hantidoodii xamar lagu haystaa oo aan tegi karin oon usoo tashan karin oo dad ku jiraan waan kuw ahayn laba ahayn saddex ahayn qaarkoodna aynu iyagoo cabanaya aynu tv yada ka maqal markaa
منك السياسي وحكا تلسي هاي قبيل وحوك فكرية وقبيل وحال اسكوها يسلوا وحوهيا وحال قلت هاني قلت بي كتولن طبي سوما دخوا مهمادا وإن هوس لغا سوى بلابو لابدنا لصور دميو كل كاسي إمان دونتا إنما كسياسيين تيا سومالدو أي وضع الشقين دي وضع دي معارض كتشلا داد وضع الشقين أيو اسكو معارض هنا هاول موضع قابن كران أبي يوم ما سنتي قد كوري تلافك أيان سينيا بل كسر برامج خورة هدالة سعوتي عو حنكال ليني برامج أمارة تكو سابسن محاكا خدن سومالي سياسة دي ده برامج كان واقيب تيسي كواد إن شاء الله تعالى وان سيود دونا قيبك الأيولي هاي ويك سوص على حلياب دانيرا إنا يصوفر اسم دونا إن شاء الله تعالى غيبت دانيرا عن سيد دونا بالأيونا سي أرتو ده إيه مجيان قبل قبل برامج كامرينا محاد إسلاه ده هاي حل ونغكرة وارني تستور كوالي سكولي فهمي لا إيه قولوا بميلبك قيلنا إيساي هذا قولة دي والسكو هايستا دولة دي وارتي حقه إسلاه ده هاي معانها وحقه حل كرادنا halku meel kale ma jiro aniga say ila tahay waxa jira hada horta arintan lagu soo celinayo oo dastuurka iyo la leeyahay dastuurka iyo consensus ku iyo maxaa ku raahdaa waa iyo wixii kale too lagu heshiyaba waa waxa shardi ah in inta lagu heshiyo sida lagu heshiyo loo fuliyo shardi ah oo ma garanaysaa la fuliyo shardi ah waxa halku meesha ku jira waxa weeye dalka Soomaaliya waxa ka dhacay waa dagaal sokeeye Soomaaliya qabil bay isu dhisay sida aad sheegay qabil bay isu laysay waxay u baahan tahay qabilka ay isu laysay yani wax badan ma ku kala gaarin dhif far badan ma ku kala gaarin yani xaqiiqada ilaa waajahar waa khasab oo yani ma garanaysaasi objective loo waajaho waxaan u baahanahay inaan qawaaniinta dagaalka sokeeye meelaha uu ka dhacay lagu xaliyo inaan raacno waa in xabada la joojiya marka koobaad oo lagu dhawaaqo xabad joojin hadday dawladduna dhaaranayso leedahay yani dagaal baan qaadaynaa oo waxba burburinaynaa kooxo hubaysan oo yani ma garanaysa aad u hubaysan oo mintideen qaarkood yihiin oo qaarkood extremistiyaal yihiin ay hubaysan yihiin oo dagaalamayaan oo isqarxinayaan xataa haday rabaan sida sabab oo kale oo naftiisa ba qarxinayo halna aad rabto inaad gaarto aad rabto inaad dal dhisto macquul maaha waa inaad horta marka hore xabadii dhiigga joojisaa wada hadal ogolaataa furtaa dialogue furtaa saas waa kaade abiyo masuulta bal bashir oo qaahiro ku jiraan siyo bashir kusoo dhawaa bashir walaale ayay waay kusoo dhawaa wa alaykum salaam wa rahmatullah waa un karo wa salaaman tihiin barnaamijkiina maasha allah barnaamij aad u fiican waaye odayaashu waa salaamayaa iyo telefishonka somasad aan raygayga ayaan ku darsanaa waxa laali haada waa garta walaal soomaaliya markii gumaysiga laga baxay dadona soomaaliya kamid ah waxay qabeen in soomaaliya aan weli xornimada gaarin aanay u bislaanin nidaamka dowladnimo markii weli waxaan ilaahdood kasoo jeeda kaafu koonfur tafsida badan marka arrintii waa noqon weyday waa la burburiyey aday nidaamkii qabiilka aan markii hore aan ku wadnay muxuu ahaa iyo qabyaalada dhaqanka soomaalida ku wadnaan dowladnimada ay keenay dowladnimada anagu waan bisaana dowladnimada qaadanay markaana waxaan qabaa raygayga raali ahaada soomaaliya mar labaad in dib loo soo celiyo oo soomaaliya gumaysi la geliyo oo muxuu ahaa nidaamka dowladnimada lasoo baro sida durno lagu yimaado inna qaate ani halkaas aan arkayaa adeyo maasan tahay kaas waxa bashiir oo qahir kasoo hadlay qolbo raayigiis ayuu leeyahay wuxuu leeyahay Soomaaliya diyaar uma aha inay dowladnimo iyo hanaan dowlad ay gaarto dib loogu celiyo gumaysiga laakiin waxa su'aashu tahay yaa loo dhiibayaa way hadda tilaaniga sidii hore ma aha xataa oo bal aan si gabadha ku xitaa qadka telefoon ku soo dhawaa barnaamijka walaal ah wa alaykum salaam wa rahmatullah waxaa la yidhaahdaa Xasin Maxamed raayigan barnaamijka ka dhiibanaya haye walaalo kusoo dhawo haye walaalo horta soomaalinimadu waa qoomiyad waa sax aad u ballaaran dee soomaalinimada markii horeba gumaysayaasha inshaallah adduunka la sabayn ba dee soomaali un bay ahay laakiin waa tiishalna inoo qoomiyad
marka Soomaali labadii gobolaysi tagayna dee waxa ka dhalatay waa ogtihiin inta lagu noqonayo ma ah sida odayaasha sharafta leh meesha kula fadhiya sheegay iyo Soomaali la waa meel madadi ka jirto laakiin waxa weeyaan koonfurtii Soomaaliya oo laga reebo maamul goboleedka Puntland oo qaybta Soomaaliya ka mid ahaa deegaan ahaan baab ahaan markii jarmaadkii noo dhignaa markii hore yaban nabad baa ka jirta laakiin maxaa jirtay koonfurta Soomaaliya dhibaatada haysataa waxa weeyaan tala la-aan iyo muqoonsi iyo isla qabweyni waayo tala ma hayaan ay dadkii koonfurta kasoo jeeda isugu keenaan inay dowlad baanahay la soo taagnaadaanna way rabaan maxay haysay dadka kale ee lamidka ay wax samaystayna qiri maayaano bilmatal Somaliland Puntland waa la wada ogyahay markii ay maamulka samaysanaysay Somaliland way caawisay qaybay ka qaadatay haddii Somaliland xaqirayaan inay atleast Puntland soo noqdaan oo yidhahdaan warbal waxna la qabtaaqdis aan ku weydiiyo su-aal laakiin hadda misleedahay Soomaaliland inay hadda caawiso looga baahan yahay misleedahay waa diyaar mar walba Soomaaliland yaa diidan marka yaa diidan baa misleedahay yaa koonfurta Soomaaliya diidan oo iyagoo aan xamar ba niman la soo firay taagan yihiin bay waxay leeyihiin khaasab ilaa iyo meel hadlaya annagaa maamula marka aad odhanayso waxbaan maamula horta guriga aad joogto waa inaad taladii ka dambisot adigoon caruurtaadii u talin karin inaad ilma reer kale jooga tiraahdo waad maamula waad daawantee aad ayaad u mahadsantahay walaashiis ee waqti ayaa nagu yar waan kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha barnaamijka uga soo qaadatay qofka ku jira ugu dambeeya waxa waqti ayaa gabagaba ayaan siinaynaa kusoo dhow barnaamijka walaale haa waraa walaale ana ilaa hadda saa kusoo dhow barnaamijka taleefanka kala soco haa walaal waxaa dhahaa xamdi bristol aan kasoo hadlayaa xamdi bristol haye kusoo dhow barnaamijka haa walaakiisu waxaa rabaa horta dumarka sidooda waxbay huriyaan waxbama fiicnayaan waada waxbaha horin caawa insha allah wax fiicnee marka gabdhaha soomaaliyeed waxaan ku tardaarmayaa inay siyaasada ka baxaan first of all sakina rageena haddii qalday yihiin kuwa wax isu keeni lahaa oo dadkii walaalaha ahaa isu keeni lahaayaan inaan isxuquuqno dhaano koonfurta waddankoodii dadkooda u tali la-yihiin adi kisa ilaahay ku riday haysata waya ka baxayaan insha allah laakiin dadka ma aragta yaan la noqonin xamdi xamdi adiga iska dhaaf qof ra'yigiisa jeesta adiga maxay kula tahay soomaaliya xal waa loogu keeni karaa xaggeesa ka qaldantaas leeda adiga xamdi ahaan qof soomaali ah oo gabar ah oo maaragtay bristol joogta dadka soomaali jooga caawa maxaad u sheegi lahad ileeda waa xaba waxaasa naga khalda haya xamdi waxaa waay walaalow maxaan ku dhahay dadkeena soomaaliyeed horta waa dad mucjisa ku haysata kulligeenba waa dad ku waashay inay ilaahay kursigan u ku wada waashay laakiin waxaa ku waani lahaa kulligood inay ilaahay ka baqaan ay cawdu dulaystaan kala dambeyn iyo naxariis ma aragta meesha ka dhacda oo dadkii wax isku qabay oo dhan ilaahay dartii isku cafiyaan oo problemka haddana haysta mid aan ahayn dadkii noo keenaan dadka kaleetana waxaan ku warinayaa oo soomaalida kaleeta ila annaga dha siyaasi ma wadanihine ummadan kalen waxaan ku warinayaa naagaha iyo siiba ma aragta dadka ma aragta oo aanan siyaasadaba shaqo kulahayn oo guryahooda kaga xareysan problema badan inaysan iskeenin dadka soomaaliyeed ee problemka hayan ayaga isyaqaaneen badaswaadhamaadeen dadswaa rafaadeen baladki inay ilaahay ka xishooraan aada ayaad umahadsantahay xamdi ayaad bristol ku sualeysay oo ra'yigeeda dhiibanaysay daawayaal aad ayaan waxu nahay waqtiga nagu yar waan ka xunahay inaan telefoonna kala qaadano waan ka cudurdaarinaya arrinkaasi laakiin barnaamijku noo socon doonaa wiiga dambe insha allahu tacaala qaybta dhallinyarada ayaa ka qayb qaadan doonta oo ah barnaamijka maxaa xal u noqon doona soomaaliya maaragtay siyaasadeeda xagga wax ka qariban yihiin ayaan ku falanqayn doonaa insha allahu tacaala axmed daahir gabagabadii barnaamijka maraynaa ummadda soomaaliyeed ee caawa ku dhegaysanaysa indhahaga aad kusoo aragtay ama xagga waqooyi ama somaliland eh ha joogeen ama maaragtay koonfurta ha joogeen ummaddaas lagaa sheekeyn maayo anagu meelahaan aan joognaa waxaa laga yaabaa dad badan ay dhahaan dadka tv-da ka hadlaan oo soo fariistaan oo waxba laakiin wax ummaddaasi maxaad is leedahay halkii ugu dambeeyey waxba waxaas xal u noqon kara bismillaahi raxmaan raxiim
horta ilaahay waxaan ka baryayaa in uu ummadda soomaaliyeed maanta dhibaatada haysta meel walba uu ka saaro. Ta ku xigta waxa weeyaan ummadna ilaahay laa yuqayiru llaah maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Dhibaatada maanta aynu ku jirno ilaahay innaga ayay inagu xidhan tahay inaynu iska saarno, inaynu inagu kolkaa isku dul qaadano, inaynu iscafino. Aayad kalaa ilaahay allahu casa wajalla ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaydaan rajiim alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu ilaahay idiin dambi dhaafo? Kolkaa waxa wey halkaas su-aal baa ku jirto, haddaad jeceshay inuu ilaahay kuu dambi dhaafo adiguna kii dambiga kaa galay u dambi dhaaf, inaynu kolkaa cafis inaynu ilaahay horta weydiisano inuu toobadda inaga aqbalo inaan toobad keenno. Kolka hore toobad aan ku toobad keenno inuu ilaahay naga walow ina waafajiyo inaynu toobad keenno. Kolkaa ummadda soomaalida waxaan anuu odhan lahaa ilaahay ha loo noqdo, ha la toobad keeno, ha la isa saamaxo, sii jilmayno 20 sano dambe, 30 sano dambe, 40 sano dambe dhulkan umad kala qaadan doontaa haddaynu saa kusii jirno. Kolkaa inaynu diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba sidaynu u badbaadin lahayn, gaar ahaan siyaasiintu inaanay xoolo doon noqon, inaanay masab doon noqon, inaanay magac doon noqon, ay ninka maanta halkaa intuu u xaytay yidhi siyaasi baan noqonaya, soomaali baan hogaaminaya, dhibaatada maanta ka taagan soo arkay baan ummaddaa ka saaraya, waxaa looga baahan yahay inuu xaragooda loogama baahno, inuu kolba diyaarad raacana loogama baahno. Yacni waddanku dhibaatadu ku jiro nin soo xayd xaytay oo uurkiisa iyo afkiisa iswaafaqsan yihii baa wax qaban kara. ilaahayna kuwaa hayno, madaxa inooga dhigo. Aamin ya rabbi. Xasan, barnaamijku waa gabagabo, waqti nooma harin. Kelmadaada ugu dambeeya aad dhihi lahayd soomaaliya. bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Cafwan cabdiwali, aad baa umahadsan tahay. Waa sida hadda uu axmed daahir u sheegay, xalka soomaaliya meel kale ma jiro. Wuxuu jiraa yacni uu ku jiraa dadka soomaalida, soomaalidu inay dib u fikirto, ay ka fikirto micnaha yacni in la helo dadka soomaalida ahay in ay gartaan wixii ay 23 sano kusoo jireen oo dhibaato ahayd in ay ku bedeli karaan oo keliya oo uga bixi karaan keliya in ay dib u heshiiyaan. Si ay dib ugu heshiiyaanna waa in ay joojiyaan dilka yacni labada dhinac ka socda, dilka yani dagaalka labada dhinac ka socda, dowladduna wado, shacabkuna wado. Haddaad u fiirsato, dowladdu waxay xoogga saartaa oo siyaasadda dowladdu yacni oo dalkiisi loo hogaamiyo oo nabadgelyo loogu soo celiyo oo dowladdu u dhisanto oo dowladdii u shaqayso oo ay u jirto oo ay yacni dalkii u hogaamiso. Haddaad u fiirsato, waxay dowladdu xoogga saaraysaa waxa weeye in ciidamo loo keeno, in hub loo keeno weeye, iyo afka dowladdu oo ah waa dagaalamaynaa, qolaanu laynaynaa, xaggaanu ka baxaynaa. Dhinaca kale haddaad fiirisana waxa weeye qolyo qaar diin ku dagaalamayaan oo kulahayaan yani diin baa dowladdu waa gaalo, waa la dagaalamaynaa. Kuwa dhahaya dowladda anagu yani waxaad arkaysaa koox yaroo inta meel isugu timaado dhahaysa dowladda kalsoonida waa kala dhoqonay yani waxaan ka baxnayba, haddaad u fiir dadkan uu ka baxayba xuduuddii bani aadamka garashadiisu ay lahaan jirtay. Bani aadamka garashadiisu xuduud bay leedahay. Xuduuddeeda waxaa ka mid ah qofku inaanu ka hadlin wax aan awooddiisa ahayn. Yacni anigu hadda intaan dad koox soo urursado oo makhayad halkaana aan ku siriyo anoo jooga Birmingham aan idhaahdo annaga oo reer Hebela oo qoys Hebela kalsoonidii dowladda waa kala noqonay. Yacni xuduudda bani aadamka ka mid maaha. Annagana waxay noo noqotay wax caadi ah oo qaanuuni ah noo noqotay oo dabiici ah baa noo noqotay dadkeenu noqotay. Hadday intaa dadkeenu garan waayeen, hadday ma heshiinayaan, hadday heshiin waayaan, caalamka maanta waxyaabaha ka jira dunida caalamka maanta ka jira oo la mamnuucay waxaa ka mid a wax dowlad la-aan meel aan dowlad lahayn adduunkana ka mid noqoto ka lama ogola caalamka maanta. Yacni area aan dowlad cid lihi aanay jirin adduunka lagama yaqaan. Soomaaliya waxaad ku socotaa ay kusii socotaa hadday saan ku socoto Australia iyo dad baa dagaran jiray,
meelay ku dambeeyeen lama yaqaan. Qaaradda Mareykankana dad baa deganaan jiray, meel ku dambeeyeen lama yaqaan. Soomaaliya dad baa deganaan jiray, meel ku dambeeyeen lama garan doono. Aad ayaad umahadsan tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qeyar. Waxaan ii sheegnay barnaamijka inuu wiilka soo socda uu sii socon doono. Wiilka soo socda waxay ka qayb gali doonaa rag dhallinyaro insha allahu tacala oo qiyahana oo barnaamijkan isla mawduucaasi ah maxaa ka qadan siyaasadda Soomaaliya kala qayb gali doona. Barnaamijka ninka caawa waxaa kala qayb qaadanayay Axmed Daahir Siyaad Axmed Siyaad loo yaqaano iyo xasan sheekh cali xasan cabdi loo yaqaano. barnaamijka xagga farsamada waa cabdinaasir xarago iyo mahad waaye. intaan barnaamijka bixin waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan watacsiyeyo tacsiye tiranyal oo ku timid maaragtay allah u naxariiste kiin xuseen cumar oo ku dhimatay magaalada minneapolis ee ariga waddanka mareykanka waa laheed oo halkan degan oo maaragtay farxiyo xuseen cumar iyo khatro loo yaqaano maama khatro xuseen cumar aada ayaan watacsiyeynanaa walaashooda ku dhimatay waddanka mareykanka oo xaqiiqatan maaragtay aan aad uga tacsiyeynanaa. waxaa sidaasoo kale magaalada Birmingham ku dhintay nin oday akhyaara oo Yuusuf Carab la yiraahdo oo isna aad ayaan uga tacsiyeynanaa ummadda Soomaaliya meel bay joogaan. oday aad nin qiimo leh buu ahaa, oday aan dhihin laakiin aad qiimo badan buu ahaa. weli lama aasin, waqti la aasi doono insha allahu tacaala dabri la aasin. waxaa laga yaabaa in maalinka sabtiga la aaso magaalada Birmingham. ayadna qaraabadii iyo ehelka ayaan uga tacsiyeynanaa. aada iyo ayaan kaga mahad celinayaa daawadayaasheeda telefoonka ilaa hatan u dhacaya wan maqlaynaa, laakiin barnaamijyada dambe ayaa naga qaadan doontaan. weli barnaamij hameen maarata dadka keliya aan u dayn doona ayaa weli soo socda. aada iyo ayaan kaga mahad celinaynaa. waana isku duban iyo bahda Soomaaliya saado dhan oo inilah salaamu allaahi calaykum. intaan barnaamijka milamid aan ku kulmi doono.